dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sanadkii 2020ka markii ugu horeysay taariikhda dalkaasi diiwaan gelisay dhimasho ka badan carruurta dhalatay, taasi oo walaac ku abuurtay dalkaasi oo haatanba kuugu hooseeya dunida marka la eego carruurta dhalitaanka. Kaliya 2,780 carruur ah ayaa dhalatay sanadkii la soo dhaafay 2020ka, taasi oo 10% ka yar tiradii sanadkii hore 2019ka. Ilaa 3,746 oo qof ayaa dhimatay sanadkii la soo dhaafay 2020ka. Tiradaasi ayaa horseedin wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ay ku baaqdeen isbeddel weyn lagu sameeyo siyaasadeeda. Bulshada hoose si dhacaysa ayaa walaac ku abuurtay dalkaasi. Tirada dhalinyarada bulshada ah ee sii yaraanaysa ayaa sababtay shaqala yaraan, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha dalkaasi. Bishii la soo dhaafay, madaxweynaha dalkaasi ayaa soo saaray dhowr siyaasadeed oo looga gol leeyahay wax ka qabashada xadiga hoose ee dhalmada oo ay ka mid tahay lacag la siiyo qoysaska. Barnaamijkan ayaa looga gol leeyahay in wixii la gaaro 2022ka cunug walba oo dhasha lagu bixin doono 2 milyan oo lacagta dalkaasi ah, una dhigata 1,800 dollar oo lacagta dollarka Mareykanka si qoysaska looga caawiyo kharashaadka isbitaalka. Waxaa intaasi dheer iyadoo qoysaska bishii la siin doono lacag dhan 300,000 oo lacagta dalkaasi ah ilaa ilmuhu ka gaarayo 1 sano. Lacagtan ayaa la kordhin doonaa oo laga dhigi doonaa 500,000 oo lacagta dalkaasi ah bil walba marka la gaaro sanadka 2025ka. Waxa ugu weyn gudaha dalka Kuuriyada Koonfureed haweenka waxay la daalaa dhacayaan isku dheelitirka shaqada iyo nolosha kale. Xamse Talxa, telefishinka madaxa banaan Star TV.